gabar yar oo dhalatay dalka Afghanistan ayaa baraha bulshada si weyn loogu hadal hayaa kadib markii ay dishay laba kamid ah dablay ka tirsan ururka Taliban oo dilay waalidkeed iyada oo gabadhaasi lagu tilmaamay halyeeyad geesiyada. Mas'uuliyiinta gobolka Uhar waxa ay sheegeen gabadha yar in ay qaadatay quriga AK-47 oo ay waalidiinteeda lahaayeen kadibna ay dishay laba kamid ah dableydii weerarka soo qaatay qaar kalena ay dhaawacday. Waxayna intaa ku dareen dabley ka tirsan ururka Taliban in ay aabaheed soo weerareen iyaga oo ku beegsanaya aabaheed in uu dowladda taageero u yahay. Gabadhan yar ee quriga haysata ee uu sawirkeedu idiin muuqdo ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha ay bulshada caalamku sida weyn u isticmaasho sida Facebook iyo Twitter iyo kuwa kale. Wax yar kadibna tiro maleeshiyaad ah ayaa guriga ay gabadhaasi yar ku sugnayd oo ku yaalla duleedka Geerwa soo weeraray. Hase yeeshee waxa dableydii iska difaacay dadka deegaanka iyo maleeshiya dowladda taabacsan oo iyaguna ka dagaalama deegaanadaasi. Mas'uuliyiinta dalka Afghanistan waxay sheegeen gabadhan yar ee iska difaacday ragga soo weeraray in ay da'deedu u dhaxayso 14 ilaa 16 jir. Gabadhaasi yar iyo wiil iyo gabar ka yar ayaa hadda waxaa loo qaaday goob ammaankeeda si weyn loo adkeeyey si amnigooda loo ilaaliyo maadaama ay Taliban beegsan karto caruurtaasi. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaa taageero aad u weyn u muujiyay gabadhaasi yar ficilka ay samaysay awgii. Waxaan kugu jeclahay geesinimadaada, waa oraah ay wakaaladda AFP ka soo xigatay nin Facebook isticmaala oo lagu magacaabo Najib Rahmi. Waan ogahay in ayna waalidiinta kuu soo laabanaynin balse aarsashada aad samaysay waad ku nafisaysaa, ayuu yiri Maxamed Saalix oo Facebook isaguna isticmaala. Warbaahinta maxalliga waxa ay sheegeen kuwaar waxa ay ka mid tahay deegaanada galbeedka Afghanistan ku yaalla ee aadka uu dib u dhaca uga jiro, sidoo kale tana dhibaatooyinka loogu geysto mar walba dumarka, waxaana deegaanada laga soo tabiyaa mar walba falal ammaanka dumarka lidi kuwa. Ururka Taliban ayaa heshiis nabadeed la saxiixday Mareykanka bishii February, iyada oo xubno badan oo ka tirsan ururka Taliban ay ku bogaadinayaan ururkaasi in ay afgembiyaan dowladda Afghanistan iyo waliba dastuurka waddankaasi u yaalla oo ay ku sheegeen in uu lidi ku yahay guud ahaan Afghanistan. Dhacdooyin kala duwan oo la yaab leh ayaa mar walba.